قدومي قبل كوا ما أنت صوب وقضي دقمدي شقدي سير مع المدة كهيدا ويسقو قدومي عن هرو صو إيمان دقمدا بالحار ودقان كده صو دمرية وهمان تي شقدي سير وصو مرية أيان وحن كسر دوين لنا سر دوين هذه هذا قيمة بدن وحنا كده سلام يا وقاشا يو وحكرت كا يو سلاطين تا وقاس يدا وسيرك يو حلبان هذا دمان وحمرت يدا يشوكتور دم حلبان هذا كسر دوين دقمدا بالحار هذه أدبنا دم حسن تيل على قدومي سر دوو كسر دوو دقمدا بالحار وان كسر دوين لنا وقاشا يو ضياشنا وكسر دوين يان ده دقيقة كريب بالحار وده وكسر دوين يان deegaan badanna way ku haray oo ilmari doona oo degmada Bulxaar kala barba haray waxaan soo dhaweeyna gudoomiyaha gobolka saaxid ayaan soo dhaweeyna anagu ku hadlayna afka degmada Bulxaar iyo jirdaanka Bulxaarna ku hadlayna ayaan soo dhaweeyna soo dhawow gudoomiye soo dhawow nabad ku soo dhawow aan inta markan raafo degmada Bulxaar waxa weeyii degmo كثير سن قول صحيح وانا دقيمة داوي بالحار وحوي هو يدي سومالي هو يوت هاي سومالي قبل الله نحن يوت هو يو وايو دكت بحكة سو دكان وواحد من خاب حم وياني تبى تو حكي ما داي كسو دكان وحوي ورس تكتب بالحار واحد لا يسولو قدوم يوم دقيمة دادي واحد نشوفنا قدي جاي waxaan leenay soo dhawow gacmo furug soo dhawow iyo waxay kugu soo dhaweynayaan bulshada iyo reer Bulxaarba gacmo furan waxa kale soo dhaweynaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Muuse Fiix Cabdi maalgelintu la qaatay Itoobiya asagana waan soo dhaweynaynaa ninkii ka naxay iyo ninkii kaleba waan soo dhaweynaynaa asagana dulka hadii gacanta laga qaado cid kale uun baa degtaa cid walba ilaahay cidduu doonaabo dhexal siiya dulka haddaan wax gashan weyno ku nagaan weyno la ilaalin waayo daayac maayo ummad kale uun baa deg dulka joogidna kuma habboone wax ka qabasho u baahan yahay markuu ninka isagu joogaa wax ka qabto ayaa cidda ka maqanna wax la qabataa ayay cidda ka maqana wax la qabataa waxaan leeyahay ummad meeshan ku noolay raadkiiniina kama muuqdo raad dowladeedna kama muuqdo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Fiix Cabdi heshiiska uu la soo galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya ككريتا بدا مراتكا كودي جيو دول كانوا ادو يمشي وسياغو كودي جيو مكانو عيالا ايا مغلي جي الشيخ بلحاري فروين لفت ورق فروين اي شيخ كومغين وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أما تي عبد الله سعد ما تي شيخ إسحاق أيام ميو واحد يقول ما أفهم الجدود إلى هيا أبو يمكن واحد صلاة ببغت له يتك الشيخ ما كان يكتب ما قاعدة يدا هذا يسيد يهين هو تسمى له ما قالوا يكاس وأنا ما قالوا يك بيشان ماش فريدة أي دكتو أنتو إذا بدن واحد صلاة كذي جاي كل وين نجا حكومتكم يا دين مايو way waynu dhisan lahayn xukuumadana waxaynu ka doonayno waynu ka heli lahayn aan wax islay eeda inta badan waxa leh beeshan labada degmeha geyso ku wartay inta hadaan raaciyo aan Bulxaar wataa la sheego way daaweyntay aniga oo imka dhowr iyo toddobaatan maraya iyadoo wax loogu dhigo oo caalamka horeysa soo gaaray
waxa kala soo gaaray iyadoo saddex magaalo saddexda laga soo guuray baan ka shaayintay oo intaagnaa maanta waa ta ka sii baxday ee wada baroxda noqotayba tayaasu wuxuu u saabsay u badan yahay in hoos loo eego yaa hoos weegaya markii habartu dhiilka tolato ayaa wixii lagu lisayna de la keenaa hadalkan imika lagu cilcelinayo halkan jooga dadkan inba sabay ugu muuqata in la soo dhaweeyo oo madaxweynaha lagu gacan siiyo xaq bay nagu tahay waajib gaar ah bay naga saaran arrinta sidaynu maqlay faa'iido badan bay nagu jirtay walaal ku ciitiraadaya baali waana 20 kilometir oo aynu ciitiraad ku helayno oo aynu dekad ku helayno oo laynaga yibsanayno la qaadanay wax la waxay ku diidnaba daaniga ima muuqda madaxweynaha dalka Soomaaliland mudane Musabbiix Cabdi waan salaamayaa waxaanan ku hambalyeynayaa oo ku soo dhaweynayaa heshiiska hordhaca ah ee uu soo galay ee uu dalka horumarintiisa u soo qaaday waan ku hambalyeynayna الحمد لله رب العالمين إلهي بقى مهدل ما أنت سجان كاني أنا واخذ سكون بعضه وأنا كهذا الله باهدا يضيع كم وضع ولا حر أنا واخذ استعبا مركز الدرامو أيوة طبق شيء اسمه هذا شيء كسته طبق مركز الدرامو تقول قلت أحلى هذا وحنا ما لنا جاين للدرامي ترى على كذا وحكور كور رجع هلا الدرامي دبق حقوق كيم طيعه لا بس شيء بكل ما دبنا أما حكومة بكل ما ده حكومة ده قبتها أما بلش كل ما دبنا هذا بلش ده بقى صباح ده من عود مجال دكان تاعي حكومة ده يلا كا هذا هو غير ده كا مسمس مقرفة ما معلوم ولا تغير ولا قم واي حش بالقادي واي وضع الفوري واي ده تك حلا هذا عينان دقيم بقى وينان دقيم بقى جعل موحنا أنا مرضان يو جرواج وحصق أبو أنا وكم إذا مش هذا ضيع هذا هالكري صواب وآه كو كا تلو عن عنايو لقى برا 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 إلا جبل سود حزاي تاي وارون هالكنا وضيع شو كهلين وأنا نيا جايس كوتشيديا أنا ند دولة دو كوتشيديا أنا لما ذي وارين تو واحد دحت الله مركنا ريتي مسامي وين وارين إن وضع دحت الله arintaasii waxay u baahan tahay in iskarba qabsi in la dadaalo in fadhiga lagu kaco waxa nimba wuxuu yidhi waxna lagu sheego waxna lagu tus war weyn u dareenay maanta wax baqcada yar 20 kilometir intu ka qeylisiyay umad waynu arkayna inaynu goob istaraatiijiyo oo dhul istaraatiijiyo ilaahayna siiyay waynu buqata inaynu maanta fadhiga ka kacno haddii awl wax yar oo awlaan ay nalahayd maanta inay laf dhabartii Soomaaliland tahay caalam oo dhan ka qeylisiisay oo meesha la furaabo ay hadal hayso waa arkaysaan waxaynu doonaynaa maanta inaynu dadaal intii ka badan sameyno xukuumadda dhexe iyo dowladda uu gudoomiyuhu mas-uulka gobolka uga yahayna waxay aynu xaq u lahayn degmadani waxa ee waajib waa inu lahayn baryimayno inagana waxa laynaga rabaa dadaalkeeda inaynu dadaalo 23 sanadood ee Soomaaliland jirtay iyo marka degmada la eego meelihii ugu qadiimsanaa bay tahay uguna taariikhda weynaa bay tahay maanta raadka ka muuqda inay isha yeelato may hay halkan waa qaashu way ka hadashay baahiyo badan baa runtii jira baahiyaha jira ana wax ogaal baan u ahay oo halkan de dadka qof hadii dadka bilaadanka qofan bilaadanka u mahad qeylahayna uma mahad qaali maan arkayni imika halkan qolada degmada berberiya cabdishakuur wax ma hadlaqay meel arkayna baahid uun baa laga hadlayay dadku wuxuu idan tarana waa la sheegay haddii aad doonaysaan wax la idan taro reebul xarurta intaasan u sheegaya marna maydan xusin degmadaasi waxaan isleeyahay sanad walba gudoomiye golaha deegaanka berbera iyo isuduwayaasha gobolka iyo imisa ka joogay isuduwayaashii gobolka maanta imisa kula socda way badan yihiin waxaan isleeyahay sanad walba marbay halkan deegaanka oo dhan ay soo maraan ay soo marayeen baahida way qorayeen waana loo sheegay
ولي رير بول حارنتي لبا نيفيف سدين ما كدبا تگين وخي لو بلا قاده اي شيكتين وا سؤال دي لي وديني ما جرتدي قفكو بلادك هادو اسغو كو يمادو او كولا وار بخا تبان ايسايو لغا قورو او لوغو شيغو ده waxay u baahan tahay marka degmada maamulka degmada laga tago inay gudida aan waan qaba rag baa halka soo jeediyay gudida degmada oo de waxan danaha ka shaqeysa inay jirto kaliya oo ma shaqeyn karayaan waa in gudidaasi horta degmada sameysanay saddexdi cirkeed in ka keenimayso nin dalawaabaana la rabaa in waliba haddu xil dhaafkiisa raacdu doono hadana in loo shaqeeyo hadana habeenkii marka la qeylana wax la soo sheegsheego warde waa istuhumaysana wax la wax idin dhex yaala ma jiro mid kalena waa idin farinayo dalku xaalad buu galay kale cadow badan baynu yaalna sida la sheegay waxa loo buuayaa sida uu ku haysaan badda ka daabirbara nolosha halka ka abuurtay iyada lafteeda duulaan lagu soo yahay badiyo barribana waa laga weeraraya meelaha barbara laga ilaalinayna halkani koobay ka tahay waxa la idin ka doonayaa inay indhihiin furlaadaano dadka badda galay ka soo baxay ka gaariga wateen meesha maraya badda inaad ilaalisaan oo ogaataan oo dawladda la shaqeeyaan oo amniga iyo amaanka dawladda umada kala shaqeeyaan waa nolosheyni weey baaq ba jira baaq jira waxa weeyaan waxay leeyihiin hadii Soomaaliland bixiso milyana ku dhimanayo dad dagaal baa ugu leeyna dadagu waxaan u diyaar u nahay inaannu horena waa loogu soo dhinto maanta inta in leego u dhimato diyaar bay u tahay xurimadeeda iyo gobolnimadeeda bay inay u dagaalanto intaana intaasan ka horanayna maamulka gobolka iyo ka degmada isku lamaan maamulka degmada waxaan oranaya oo dardaaran oo siinaya ummadaad u tihiin xilka u haysaan maamulkaad u tihiin gudoomiye iyo ku xigeen iyo xughayaaba waxa la idin ka rabaa inaad u dabac samaataan waxa la idin ka rabaa inaad u dhibir samaataan waxa la idin ka rabaa inaad u dhagan uglaataan sideedabana maamulku meel kasto u joogo haduuna bulshada u dhagan uglaanin wuxu qaba isdhaaf ilaahay ba quraanka inoogu sheego nabi maxamed oo umad hoggaaminaya la yiri ولو كنت فظا غليظ القلب قلبي لانفض من حولك تاوان ان كنت دردار اي طلبات ان كنت دردار اي waxaa weeyaan inaad tashiga badisaan nabi maxamed baa leeyay washaawirhum fil amr waxa saddexaad oo in ku dardar aya baahiyeheeda inaad u oradaan oo xukuumad dhexe haday noqoto iyo maamulka gobolka haday noqoto iyo degmada haday noqoto bay inaad u carartaan oo baahidooda u oradaan waan idin ku dardaaray inta idinka idin leh deegaanka markana erey baan leeyahay waxaan leeyahay qacmooda jirbi wax ku gooyeen baa leeyahay midnimo iyo wadajir iyo iskaashi baad meel ku gaadhaysa nin odayaa toban inan baa ilaahay siiyey nin weyna wadkii waa yaqaanaa wuxuu arkay inuu baxayo tobankiinan buu ku yiri waa nin walooba ul yar soo qaad xawd xarig buu isu xidhay tobankii xawd kolba nin buu dhiibo markaasuu yidhi kala jabi ninna waa loodin waaye waa dhaqaajin waaye kadib xarigii buu ka furo nin walba xabad buu dhiibay deetana wuxuu ku yidhi nin walooba jabi nin walba fariyo suul buu si fudud uu ugu jabiyey markaasaa wuxuu yidhi haddaad mid noqotaanna cadowgiinu saasuuna idiin karaynin haddaad kala tagtaanna nin walba waraabuhu meel buu ku cunaya midnimaad wax ku noqonaysaan midnimay degmadana wax ku noqonaysaa midnimada waan idinku dardaaraya waxa labaad oon idinku dardaaraya oo weliba waajib diini oo idin saaranna maamulkiina idinayna u dhagan uglaataan gobolka waxaan joogay lix bilood iyo afar iyo toban maalmood markii aan laba bilood joogay degmooyinka waan soo wada maray degmada bulxaar waqti hore waan rabay inaan imaado waxay ka suurtageli weyday ama codsaday maamulka degmada xagga cimilada aawadeed way waqti xagaaga ahayd oo la guuray sidaad sheegaysaan loo wada baxay xagga sare iyo iyadoo abaari jirtay inaan u kaadiyo oo aan dib ugu dhigo walilaahi alxamdu ilaahay baa inoo nicmeeyey roobkiina waa inoo da-ay maantaanay noqotay inaynu kulanno
هرتا وحكل السكلا إن كمان مغنينا وحي هيد أصي حقي إن كي يمد إن دبي يكون دوا سفرك دواني مغطايو سيدا كلا لفتي الديار جرو وكتر ما شك مغضى إن لسود ديار جرو سوين لسوس أبا بولي وأنا كم هنا قلنا سود وين تيجي هرتي نكستوا هذلي بس دقيمة هبطل له هو هذلي وقوة رمي دنت الدقمدة iyo halkii loo mari lahaa inuu waliba u tilmaamay waan soo dhaweeyna sida la wada tilmaamay kullay labay u qaybsan tahay oo wixii degmadan baahideedahay labada waxna dadkay ku maqan yihiin waxna dawladda loo tirinaya waa run bulhaar waxay ahayd magaalo taariikhi ah magaaladii Hargeysa dhashay البحنمدي يقول الرئيس هل كي يكبر عبطي سنة دائما كبع أسارتي لكسي موقتا لكن ليكوب مقالي أو ياشن يا بياشن بحاني ونك قوري وحي نقوم مقالي إنه وده هرقيسة أي وحيدة مقالي إنك كالي وحلوبة هاي هاي إنه نسوع لإنه وإنه طريقي أي أو ياشن شاحان يرات كي أي أدقان بالحارة إنه كسوع لإنه إنه iskudan ee ganacsatadu soo degto ku dheelo lagu nasan karo maanta halka dhulka halka ugu qiimaha badan leh ee orodiyaha ayaan lagu raadinayaa waa bad iyo xeeb badii waynu haynaa cimiladeeda hal ahaato laakiin dadka magaaleeya waxa kale oo magaalaya maalgashiga dibadda waad ogtihiino berberba waa laga guurayay 10 sano ka hor maantana markii de la maalgashaday ee DB wel soo degtay ee kuwa kale la filayo seeski wuxuu ku soo dhaw yahay dab laxaar ilaa waan soo marayay soo arkay maalgashiga ayaa magaaleeya marka loo diyaar garoobo ee la arkay dadkiisa oo diyaar ah yana way imanayaan waa run dhibaatada wadadu way jirtaa oo maanta waxaan ka soo wareegnay gargaar baan ka soo wareegnay oo dad dooxi waaheen oo aniga ay maantuna igu horeysay deero ogaanahay waan ka bixin waayba waan naqli jiray oo waaheen iyo halka dooxa waaheen bad waqooyi kaga daro laakiin maanta aan arkay war dooxa miyaynaan dhammaynayn oo ka tallaabaynba dooxi waabanu ka tallaabi weyna horta marka halkana de waa la sheegayaa in qofka halkan ka lugaya uga horeynayo iyo degeeri uga horeynayo marka arintaasi waa qodobka koowaad ee maadaama aan ahay guddoomiyihii gobolka aan maanta hoosta ka xariiqayo wadooyinku way hawl badan yihiin laakiin tiisa waxaan iskaashan doonaa insha allah wasiirka iyo inta dowladda dee kaga jirta degmada iyo xildhibaanadaba waan iskaashan doonaa hadday hay'addii wadooyinka tahay hadday gobolka tahay insha allah wadada barsidii loo furi lahaa in degdeg ah waan ka hawlgeli doonaa insha allah waxyaabaha kale aad tilmaanteen ee baahiyaha kale horeba waan u hayo de guddoomiyaha degmadu qoraal buu iigu keenay oo aan ku hayaa hase yeeshee horta inaan arko aniguna aan dhulkii soo arkaana waa muhiim alxamdulillaah ceelku wuu noo shaqeynayaa waa soo maray wuu u baahan yahay meelaha qaarkood wax laga qabto oo qasabada kuwa taangiga ku xidha in wax laga bedelo isuduwihii biyuhuna uu ila socday waxaan isla soo qaadnay in ceel kale oo labaad aan raadino si uu si xoolihii iyo degmadii ugu wada filaado ceel kale oo labaad inaan raadino wasiirkiina waa u joogay ee berberuu joogaa hadda insha allah bal ceelka labaad inaan raadino maadaama ay meeshii deegaankii aada u ballaaran yahay oo dee ceelkii xoolo badanina ka cabayaan degmadiina dee uu masaafadaana u jiro dad badanina dee ku nool yahayn ceel labaad oo la ysku nasiyo
إن الرادين ونسلق هذا اللي يسدوها إن شاء الله وزير كان ونلتقى طونا كان قبل كان يدق مدن بالحار تاريخ ذا لقش شكية بلادي تاريخ ذا إلى هاي دت كيدا جرسي عوشد هالك كم وقتا يباهي ذا الشيء يلك تعلنا وحنا مسنا مسؤولية دي الدولة مدر هاي إنتي واجب كيدا ويجودتي وحنقول لهم مسنا هاي إنت تبي سان عدة كم قنط هاي واجب كيدا هاي تاي ودت كيديجان كل هاوي حديد دت كيديجان كل هي عيلي ما وياه قرشة عيلي ما وياه نسكت دوبني عيلي ما وياه إنا يجو مال قشدار ويدجان وحنقول لنا يا هرمر كوه كبلا مواب برشدة برشدة الله تمادا هرمر برشدة الله تمادا قرشة برشدة الله تمادا باهدا يقبان وأوجد بيدك مدو هذا هي مامل كقبل كذا هل كاسة هرمر كوي منايا دكسية دي كلا يقون فرن وحنا سيبونا جا إن وح برشدة قبل كانوا لها أما دك مدو بربراي لهاي مامل جاد تشين تانو السمينين دك مدو كوري تشيني أي هل كنا كشقينا يسوع باهدا القرطانة أت قبل كوتي كرتان قبل كينا أومر أيو دك مدي الشيخ بانو كي كاني علي ما قيم بانو يكسو دوينينا وانو هدي لي هدو دولدة يو هدي لي راهو حواشي دو وابا هنين إني هدي لي راه إني نوت مهاتو وهي هيك إني وحكا عرقتو وابا هنين هدي لي راهو آد بانو يكسو دوينينا بطنو هران وانو شاكني إمي كانو وانو يدين شاكينا بيوه عاد بينو وحيهين إلا هذي اللي يراها انت ويرتاي تدوبة كيلومتر ايا لورد عمي هذا مير وحويان ديغان كني مركة كوباد واد ديغان بيريوي مركة لبادو وحورو رغطو بيرها ديغان كنك جريا ايا لغا كان عصدا ايا وحايكا صوبحان واصدح ايا تدوباتن بيروض ايا بيران ويمغيشين دو اي ساريهين بيرها عددكا كنول اي ديغان كي يالانا شامبغول ايو todoba iyo sodon qoys weeye oo leh ku hareeraysan dadkaas waxay ku nool yihiin waxay ka soo baxaan xoolaha nool iyo waxay ka soo baxaan beeraha beeraha waxa soo wajahay ayaxba soo wajahay korokor ku yimi imkana uu dilaacay uu duulaya dadkii ool waxay ku maqayeen dhamaantood wax yar mooyeen waxay ku maqayeen beeraha daasada la tumay qiiqana wala shiday hawshaasu way taagantay waana jirtaa waxa ka qabashay degdegana waa u baahan tahay sida ugu dambeeyay ii sheegayna qofsani salaabiya kulul diga ku waxbarasho uu leeyahay caafimaad kale uu leeyahay wax kale oo maanta ilaahay ina abaarta uu ka dulqaaday waa tan macnaheedu ku degan yahay waa shaqadiisu aad u qurux badan tahay maanta aafiyi bilaay toona ma qabo bara saabka iyo waftiga ku xeeran waxaan uga cabanaynaa isagana jirsada ina loo dhiso kamalqaamada anaga wasaarad xanaanada xoolaha horta xaggan daaweynta hadduu alla ka dhigo bishan aan ku guda jirno imanka bisha koowaad waxaa dhawaan soo baxaya tiimkii xanaanada xoolaha kaasoo idinla shaqeyn doona muddo 4 ah kolay deegaankan ee boodaale aan maanta ku sugan lahayn muddo ayuu idinla joogi doonaa ama 10 ilaa 17 kolba sida baahida deegaanku tahay marka koowaad waxaa idin farayaa marka muddada ay idinla joogaa dhakhaatiirta xanaanada xooluhu inaad muxuu ahaay ka faa'iidaysataan oo xoolaha wixii xanuunsanaya iyo wixii nafaqeyn u baahanba inta idinku aasaasi ababashaan oo aad dadka sii wacyigelisaan oo deegaanka iyo dadkaba u sii sheegtaan idinkoo diyaarsan hadduu alla ka dhigo wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa iyo annagu waxaanu ka wada shaqaynaa qaybta waxa weeye sumaha iyo wixii dabiiciga ah marka waxaanu isla qaadanay bal hoti wasaaradda xanaanada xooluhu inay waxa weeye wixii wacyigelin nala samayso oo waxa weeye ama isduwaa gobolka iyo dee waaxaha kale wasaaraduba marka waxaynu u baahanahay hortay inay gaabka ayaxa waxa keenay inuu dhasho duulo stagekii lagu kantarooli lahaabay caqabada ka hortimi caqabada ka hortina waxay noqotay marka inuu duulo markuu duulona dee halkan uu ka tegayaa meel fog buu tegayaa oo marka ayaxa waxuu xoyelayaa gobollo kale deegaanku waa deegaankayagii xooluhuna waa kuwaanu ku noolayn oo iminka shaahaanu cabbayna caana haddaan lagu soo darin dee lama cabbi kareen marka waxaynu u baahanahay inaynu fahano hortay inaynu waxaan laynoo wadaa
isaga si dhiibo hoose ayaan uga wada soconaa